ኢትዮጵያ ታጥቄ ጠንክሬ የምሰዋላት ነኝ እኔ ስለአገሬ። kulanti wacan oo xiise xambaarsan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan warbixin kooban oo nu idinka diyaarinay bannaanbax nabadeed oo ka dhacay caasimadda dalka ee magaalada addis ababa maalintii shalay. bannaanbaxaasi oo lagaga soo horjeeday argagixisada t b l f laguna taageerayay ciidanka difaaca qaranka ee dalka. daawadayaal waxaa xusid mudan inay dhowaan dowladdu qaadatay go'aan siyaasadeed oo ku aadan in deegaanka Tigray laga sameeyo xabajoojin, maadaama ay tahay xilli roobaad si ay beeralaydu uga faa'iidaystaan falashada beeraha iyo sidoo kale sifo loo gaarsiiyo gargaar bilaadantinimo dadka waxyeelladu soo gaadhay ee deegaanka Tigray. hase ahaatee, kooxdii xumaanta ku sifowday ee argagixisada t b l f ayaa markay duurka ka soo laabteen waxay dib u bilaabeen dhibaatooyinkii deegaankaasi iyo guud ahaanba dalka ay hore uga geysan jireen, iyagoona caruur yaryar askar u adeegsaday, iskuna dayayna inay deegaanada kale ee dalka weeraro ku qaadaan. haddaba dowladdu waxa ay go'aamisay in argagixisada t b l f mar kale laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan si looga hortago falalka amni darre ay soo maleegayaan ay rabaan inay nabadgelyada dalka ku carqaladeeyaan. haddaba maalintii shalay waxaa caasimadda dalka ee magaalada addis ababa ka dhacay bannaanbax nabadeed kaasi oo lagu cambaaraynayay argagixisada t b l f. waxaa fagaaraha masqal adhabaabay ee magaalada addis ababa ka qabsoomay bannaanbax nabadeed oo lagaga soo horjeedo argagixisada t b l f junta laguna taageerayo ciidanka difaaca qaranka ee howlgallada sarreynta sharciga ka fulinaya deegaanka Tigray. halkudhigyada bannaanbaxayaashu ay ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahaa itoobiya waa ay guulaysanaysaa, amnigeedana waa ay sugaysaa, hore u socodka iskuduubnideenna argagixisadu ma carqaladayn karto, ciidankeennana taageero buuxda ayaa noo haynaa. ku-xigeenka duqa ismaamulka addis ababa adhaane jabebe oo fagaarahaasi dibadbaxa ka hadashay ayaa sheegtay in itoobiya wakhti xaadirkan ay wajahayso caqabado badan. hase ahaatee, dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwo lagaga gudbayo midnimada, isjacaylka iyo iskuduubnida shucuubta waddanka oo lagu guulaysanayo. marwa adhaanej waxaa kale ay xustay in dalka oo ku jira marxalad cakiran haddana ay doorashadii guud ee lixaad ee qaran ay ku qabsoontay jawi xasiloon iyo sife cadaaladeed. adhaane jabebe ku-xigeenka duqa ismaamulka addis ababa ayaa tilmaantay in qabsoomiddii doorashadii lixaad laga soo hooyey guul, caalamkuna ay ka marakaceen sida habsamida leh ay noogu qabsoontay, isla mar ahaantaana xoogagii burburka iyo kala taga itoobiya ka sheekaynayay si cad loo tusay in wax walba ay ka muhiimsan tahay oo ay ka horrayso jiritaanka qaranka oo aysan taasi sinaba suurtagal u ahayn. argagixisada t b l f oo ku sifowday dhiigmiirashada shacabka geysanayana falal wuxushnimo ah ayaa ilaa iyo hadda beesha caalamku dhagaha ka furaysatay. marwa adhaane jababe ayaa tilmaantay in argagixisadu ilaa iyo hadda ay wadaan falal amni darro oo ay danahooda khaaska ah ku wataan, haba yaraatee shacabka Tigrayna aysan u aabe yeelaynin. iskabadaa waxay u taraan xitaa ay arqalad ku noqdeen hor istaageenna howlihii gargaarka bini'aadantinimo ee la gaadhsiin lahaa shacabka deegaanka Tigray. በአንድ ጀንበር ኢትዮጵያን የማፈራረስና ህዝቦቿን አገር አልባ የማድረግ waxayna ugu dambayntii shacabweynaha dalka ugu baaqday inay sii xoojiyaan taageerada ay u fidinayaan ciidanka difaaca qaranka si uu u guulaysto jiritaanka qarannimo ee waddanku. taman የማይገኝለትን ይህንን ዋጋውን ለኢትዮጵያ ክብር፣ ለኢትዮጵያ አንድነት፣ ለኢትዮጵያ አብሮነት፣ ለኢትዮጵያ ነጻነት ugu dambayntii ku-xigeenka duqa ismaamulka addis ababa ayaa ugu hambalyeysay shacabweynaha dalkan itoobiya hirgelidda buuxinta wareegga labaad ee biyoxidheenka mashruuca dhalinta quwadda korontada ee dalkan itoobiya ee webiga abay. የሁለተኛውን ዙር ሙሌት በድል በማጠናቀቃችን መላው የኢትዮጵያ ህዝብ ይህ የልፋታችሁ ዋጋ ስለሆነ እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት ወዳለሁ።
ጎርጎሮይካ ይካ ይገባል ወዳሴ አንጎርጎሮይካ ይካ ይገባል ወዳሴ ጉዞን ጀምሯል አባይ በዳሴ ትውልድ እንደ ጀረት ጀረት የተቀባበለ ትውልድ እንደ ጀረት ጀረት የተቀባበለ haddaba shacabweynaha dalka Itoobiya ayaa loogu baaqay in midnimada iyo isku duubnidu ay gundhig u tahay jiritaanka qaranka haddii lagu dhaqmana agta la marin karo cid kasta oo dalka u soo kabagashatay burburintiisa gudaha iyo dibadba. barnaamijkani oo ahaa mid ka dhan ah kooxda argagixisada ee TPLF laguna taageeriyay ciidanka difaaca qaranka ayaa waxa si weyn uga qayb qaatay dhalinyarada iyo haweenka ku nool caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa. Fagaarahani ayaa lagu soo bandhigayay tixgelin sharafeedka ay shacabku u hayaan ciidanka difaaca qaranka, sidoo kalena lagu muujinayay dabargoynta rajada cid walba oo ku taamaysa burburka Itoobiya. gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee maamulka magaalada Addis Ababa, Gazahin Gabre Mariam, oo fagaarahaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in dhalinyarada waddanku ay dhiiggooda u hurayaan jiritaanka waddankooda oo ayna cidna ka hor istaagi karin geediga horumarineed ee dalka. የኢትዮጵያ እውነት እንደ ፀሐይ ግልጽ ነው። እውነታችንም አንዳንዶቹን ሊያሸንፉ ቢሞክሩ እንኳን የማይቻል ነው። waxaa kale oo sheegay in dhalinyarada waddanku hiil iyo hooba la garab joogaan ciidanka difaaca qaranka, waqti xaadirkana dhalinyaradu ay u istaageen sidii dowladda iyo geesiyaasha ciidanka difaaca qaranka garab ay u siin lahaayeen. ለሀገር ሉዓላዊነት መከበር አስፈላጊው መስዋዕት ለመክፈል ዝግጁ መሆናችንን እንድታቁልን እንፈልጋለን። dhankeeda madaxa ururka haweenka ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in argagixisada TPLF falalka ay waddo si wada jir ah loogu hortagayo, gaar ahaanna dhibaatada ay ku hayaan shacabka masaakiinta ee reer Tigray iyo daadinta dhiigga walaalaha kale ee dalka. በስልጣን ላይ በነበረበት ዘመን አንዳች የሚረባ ነገር ለትግራይ ህዝብ ያልሰራው ህወሓት waxaa kaloo ay tilmaantay in muddadii ay argagixisada TPLF talada waddanka haysay inay ka shaqaynayeen sidaa iskugu dhufan lahaayeen oo iskaga horkeeni lahaayeen qoomiyadaha walaalaha ee dalka ku wada nool, sidaa daraaddeedna shacabweynaha dalku ay u istaageen sidii gacan bir ah layskaga qaban lahaa qaswadayaasha TPLF. shacabka Addis Ababana ay kow ka yihiin jiidda hore ee badbaadinta qaranka oo ay taageero buuxda u fidinayaan ciidanka difaaca qaranka ee fulinaya howlgallada sarreynta sharciga. wataatochaachinin wada gimbaar bameed ሰራዊቱን በመቀላቀል ሌላውም የህብረተሰብ ክፍል ለሰራዊቱ አስተማማኝ ደጀን በመሆንና ከሰው ቀይብ ገለያሽ በናንባሐኒ አያ ውሃይ ዋዓት ኩመረን እኔ ገረብ ሲነያን ዒደን ከዲፋዓ ቀረንካ ኡነ ይስታገያን በትባዲን ተጅሪታንካ ቀረንኩደ ሰዋላኝ
وحقاق داوضيال انتاسا يعني كساف ميرينا واربحينتي كومنايدا يعني دين كاد دياريناي بنام بيحي معلنتي شالي كاد عاي عاسما دا دالكي مغالا دا دسابا انتا انو ديبها وضاقو كل مينوح وحانو دين كاقتاقينا نبت جيليو